aniga walaalkay umar wuxuu bilaabay wax liilaad NHIF kaan aniga 2500 ay heeda ila qiyaas inaan ku daraan rabaa insha Allah dadka hormaysay wataan marka hadda la soo daay CDF insha Allah CEO go maartay NHIF no waan fadhiisanay ee waxyaalo badan aan ku ballanay kaarkii waa sii soconaya ee waku kalena waan ku dareynaa sida dad badan ay ugu faa'iideystaan ee county dana way wada ani gaabanaaga illa waqtiga fadhiisanay hadda maalin dhow waxyaalo badan oo hadda gaabanaaga maskaxdiisu ku jiro inuu sameeyo u rabo haduu sameeyo madela county wax badan aga madelmay insha Allah ee laba shay oo aniga mega project aan leeyahay waxa waaye countyda in culimada madrasada imaamiyada county maamulaha muadidiinta dabkaas ina lacag mushaar loo bilaabaan rabaa countyda ay bilaabaan anaga kala leelayna nahan jirnay tir koormowtay leenka aniga aan ku jirin arintaas aan noo qorsheysnay marka maadaama hadda ninkii aniga markii leeyahay aan isla qorsheynay aad meesha ku jirin ninka kalena waa nin ahlu diinle oo haddana waan ku wada hadalnay laakiin waxaan rabnaa arinta diinta waxaan ku dhahay maxaa aan qaliif department oo diiniyan ee sameey oo maaratay ka shaqeynaya madera account waana insha Allah waa sameyn doonaa duulayna tabuusan marka dadkaas in lacag la sii anaga dad muslimiin aan nahay county kastana wixii faa'iido weyn ida garan soo ma mega project ay tahay ani flagship project ay tahay in imaamka muadinkiisa macallimiinta madrasada ku dugsiyada dadkaas oo maartii diinta hoggaaminaya in maartii mishaar loo qoro oo ay farxaan toobna waa laga ridaa markaas soo saasma haddii culimada ay farxaan waxaan u malaynayaa in roobna zayd aduu imaan doono oo anagana baa inagu filnaanay insha Allah haddii ilaahay nafta nagu sinno marka hal maalin ee kuma dhameyn karna wixii oo maartii aan rabno in la qabta wax badan maartii insha Allah oo gaabanaga ka wada hadli doonaa waxaan rabaa inaan caloosha sufurno Soomaalidu waxay leedahay uurkool ayaa ugaartay hadda wax badan la soo maray campaign la soo maray kala leelena la ahay wax yidahay maanta waa soo dhamaatay wax jira ma jiraan maanta la joogay ninkii la soo doortay ayay mas'uuliyad saaran kana ilin jiray tara ilin dil jeegada waa dhamaatay marka madaara waxaan rabnaa inaan caloosha sufurno ilaahayna aan barinna aan ma aragtay siyaasa aan gadaal iska marin hadda waxyaalo qaarkood oo ku farxin waxyaalo qaarkood oo ku farxin oo la sheegay waxa waaye hatta raashinka la bixinay ama lacag oo maartay oo dadka la bixinay oo hadda lacagahan oo cash transfer ka in illa hadda dadka yani kanay xisbiga saasahay kanna xisbiga saasahay in illa hadda ay socoto arinta xarma ay joojiyay wili jeeftaa waxa uu sheegaa shaqada aad wadaan ka hara ka joogo jeeftaa qaarkood waxa la dhahay marka 100 ruux soo qoro dha family kiis ina adeer kiis ki walaal kiis ki hadda ma manga degnay waa qora heer magaalo ku igaajaysnayna meesha jooga marka NGO yaalka waana uu wada yeeri doonaa dad ilaahay nafta nagu sima waxaan rabnaa nidaamku wax lagu sameeynaa in la toosiyo nidaamku wax lagu sameeynaa in la toosiyo dadka masaakiinta ah oo dhabta ah inay xoolaha gaaraan way fahantay Soomaa dadka masaakiinta ah dhamaan ma hadda kar maalmaha maay dadka maalmaha waxaan rabnaa waana culimada ee jeeftaha ee odayaalka ayaa isku daara marka dadka la qoraa marka dadka masaakiinta ah oo dhabta ah ayaa rabnaa in la qoro waxaan insha Allah u yeelin doonaa listiga hadda listiga dadka xoolaha la siin markaas aan ogaan doonaa dadka xoolaha la siin ama dadka dhabta ah ama waa dad oo xoolaha haysta anaga hadda waxaan ka shaqeynayaa inaan NGO-yaalka international-ka ah iyo embassy-yaalka xoog saarayna wixii imaada marka hadda xaq loo qeybin waayo war soo dhima anaga arna dadka masaakiinta ay wax la gaarsiin ina ma aragtay si nidaam ay wax loogu qeybiyo ayaa rabnaa insha Allah dadka Ilaahay ka baqeena waa la saabin doonaa dadka masaakiinta hadda maalin dhow waxaan arkay qof oo leh maaratay ilmihi inta soo dirtay ku mishinay dadka xamal in laga bilaabo rabaa